marka aad daawato fiidiyowga youtube-ka ogow inuu jiro badhan qoraal hoosaad iyo ku xidhan oo ku yaalla geeska hoose ee gacanta midig markaad gujiso kadibna riix playga muuqaalka waxaad ogaan doontaa in tarjamaad qoraal hoosaadka ku xidhani ay ka soo baxaan xagga hoose ee fiidiyowga sidoo kale adiga oo gujinaya badhanka settinga youtube-ka ayaa si otomaatig ah ugu turjumi doona qoraal hoosaadyada ku xidhan ee luqad kasta oo aad doorato kadib markaad gujiso playga waxay u turjumi doontaa fiidiyowgaas Spanish ama Somali ama luqad kasta oo aad doorato.